wasiirka biyaha iyo waraabka uga wakiilka ah somalilan maxamed muuse diiriye oo soo taagnaa tan iyo aasaaskii somalilan ayaa iminka laga taagan yahay qiilana wiilana wasiirkan ayaa soo lignaa meelaha maradhaamada leh iyo xilalka ugu roon isagoo ahaa baarlamaankii ugu horreeyee dalku yeesho xukuumaddii madaxweyne riyaale ayaa loo wakiishay egaasimaha guud ee muqbaahiyaha dowladda iyo idaacadda hargeysa isagoo ka shaqayn jiray baahinta wararka lagu weerarayo xisbigii mucaaradka ah ee kulmeeya maadaama uu taageersanaa xisbigii udub markii ay talada qabteen gugii 2019 xisbiga kulmeeya iyo xukuumaddii madaxweyne siilaanyo waxay ku abaalmariyeen xilka wasiir xigeenka amniga iyadoo caydii ugu beddeshay xil sare wuxuu sidoo kale soo qabtay balasaabka gobolka togdheer wuxuu xilka ka dhowkay isnaadaba waxaa talada mar kale qabtay kulmiye iyadoo uu dalka ka noqday muuse biixi cabdi madaxweynaha somalilan kaasoo ku mannaqateeyey wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta iyadoo laga soo kaxeeyey wasaaradda amniga maadaama xilka laga qaaday wasiirkii warfaafinta xilligaasi cabdiraxmaan guri barwaaqo kadib markii ay isqabteen agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha cilmi cabdiraxmaan cashuur maxamed muuse diiriye waxaa la keenay warfaafinta halka cilmi cashuurna laga kaxeeyey wasaaradda arrimaha gudaha oo laga dhigay agaasimaha guud ee howlaha guud mar kale ayaa agaasimihii howlaha guud loo madal hufiyey sidan iyo warfaafinta taasoo keentay in wasiir maxamed muuse diiriye mar kale cunaha iskaga duubo taasi waxay soo weldaamisay in laisweydaariyo salabaan cali koore oo ay wasaaradda biyaha ku heshiin waayeen agaasimihii guud ee wasaaraddaasi iyo maxamed muuse diiriye oo warfaafinta lagu kala jiiday sidii lagu yaqaanay agaasimihii guud waxaa agaasime looga dhigay maxamed muuse diiriye oo ah wasiirka biyaha agaasime maxamed yuusuf iyadoo mar saddexaad la kala jiiday isaga iyo wasiirka kadib markii uu agaasimuhu shaqada qaranka ka wadi kari waayey wasiirkan oo aynaan garan karin meel uu ka lib haysto madaxweyne biixina uu booska shaqada ugu yimi oo aan loo sibir saari karin misena waxaa laga walwaalay agaasime maxamed yuusuf oo loo dhiibay warfaafinta muu harsane markii afraad ayuu isku taaray maxamed muuse diiriye agaasimihii guuda wasaaradda biyaha maxamed xasan dirir iyadoo aan la garanayn meesha looga yimi iyo halka sartu ka qudhuntay wasiirkani la sitaa wuxuu sheegay in agaasimuhu qaatay tiim barihii wasaaradda isla jeerkaasna uu waxba ka ogeysiin waayay mashaariic dhowr ah oo uu fuliyey intuu wasiirku ku jiray barkinta dheer iyo hurdada maadaama la xaqiijiyey in aanu xafiiska ka soo xaadiri jirin oo dadku agaasimaha guud xafiiskiisa tubnaayeen maadaama aanay wasaaraddu lahayn wasiir ku-xigeen tan ayaa loo filayaa inay tahay tii ugu dambeysay kadab u calaaliyo sidii uu sheegay mid ka mid ah abwaanada ku nool somalilan maalinba meel loo dhiibo maalinba halka loo dhiibo wuu la daadegaa xagga kale ayuu la daadegaa nasiib waa ka badan tahay dee waxaan le waxaan ogaaday dee nin halka joogo xoolo badan haysta ilbadeeniilena suciid la ilahay inuu dadka daba wado ya waa gees xawaal xabaasha marka la aaso gees baa laga taagaa gees xawaal baa laya halkaasi weligii taagdeeda gees xawaal weligii dabadeeto qofkii xabaashii ehelkiisa garanaya waa ka badelaado mid kalo cusubbuu geliyaado halkii buu ku qalanaa waa gees xawaal waxaa la yidhi waa soo waday waa soo waday waa soo waday waa soo waday inuu socdo iyo inuu socdo iyo inuu socdoba maantuu yidhi ina kc buu u idmaday mashruucii ugu ballaarnaaya keer ya wuxuu laga xishiiqiyeen laabti kali weynaa la dhiirana ma aadan baa dhalay ya waa baqalkii tigaan culay bardaa tahan ka dheeree hadduu ninka dee xilba laga qaadi waayo marba meel loo wareejiyo waa baqal tigaan culo baqalku hadduu tigaan culo fardaha iyo suunaarida oo dhan uu ka dheereeya ina muusadiin iyo taasu la mid yahay waxaan leedahay madaxweyne yaa waynagu naanaysid meesha sharciga ilaali sharciga ilaali
كورن ماي إلى يبغى هو قريت سيئة قالوا كحاسي دي ماي لكن كان جيش حوال كا اتقاطع ماي فردي السودان اللي هكا اللي يجي هكا السودان السعلاء ديان والعابين ويقتلوا عليها والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شعيب محمد موسى بوخ او اها حكومه دي مدحوينه سيلانيو وزيركا ورشدها سونو نقضي مايركي قبيلي ايا جوجا مرقوقتا انترنت كو كلو يا هي فيسبوك سو دغي قرال او اسكو بربر دغايو وزيركا بيا ايا غاسمها غودا وزارادا محمد حسن دريد وحو كو بلاابي هادلكا انيغو خوغال اومي هي خلاف و دخه يا مدخله وزارادا بيا لكن وحنا ميسن هاي لبدا اوداي اني شقدا كو كلا وناغسن يهين او شغدا وسارد خيرات كبيها مناسب كو اها غاسمها غودا وسارداسي وايديد نينكا غاسمها غوداي انو اقون ديرو ملي لكن وحان قير يا انو ان ديريا ولاق كغه وناغسن ياهي وسارد بيها مخا ييله وانين دلينيرا اوفر فرعون محمد موسى ديريا ولاق واسيدو سو قري اسغو يي وحو يدي وحانو ليهي اقون دير رونا هان تيمو هاين نيكي لو دي بيلا وسارادهن لو كلا بدلي نسشا يو باهنا اما با بارا سابكا غوبلكا توك دارين لوغو عليو سيداسي ايو يوري شعيب محمد موسى هدابا دا وداما لا سوتاين وزير كاني ويلو دلاي او مغعابي وسارادا بيها تاسو لا اورن كرو ان ويل كاسي حق با ولها هريستا ميلو كشقايو حقي سرتو كا قولنتي مخاسه لا اسكو قبتي مشقا مس شامبد شيكاداسي مخا لو شريري لو شيغي لا يحي وزيرك بيها يا قاسمها جودة وسارادة وصدح بلاد مدى حيس كل شيء خلاف فرسنا ورحية يا إيمن كبنان كوصاب حي وزيرك يا لشيء يا إنه قاسمها جود كهين عصي كديم مركي وشقة بنان موجي مشاريع بيضاء على لوجو تلاجلا يا لشيء إن كبيهان بلجو هشين ويا تصورنا على وزيركو صوت البضاعين لجحاسته أولي بقى تدين كلام ريا تصورك أنت هنا قاسمها محمد حسن دير كعجة تلايو لنا عكلا ورقد كصوب بحذى وسارد بيها هو جزء عن يهاي محمد موسى ديريا أيه كوش هجا إن شام بدي وسارد هو قاسمها جود لجواي تاسع وجدنا وشقد يكجوجي وحان لجوجي أمر كصوب حيسان.